halkani waa si ku soo dhawaada barnaamijka xuraansiga wararka oo si wada jir idin kula socodsiinayaan. Qodobada ugu door karo inaad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona haddii rabbiga awoodda lagu saamaxo. Saameyn xooggan oo ka dhalatay roobab ka da'ay magaalada Kismaayo. Khilaafka madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble oo xal loo leeyahay iyagoo qiriya qir kala taagan. Maamulka deegaanka Jasiira oo dalbaday in laga garab siiyo dhismaha waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Markii iyo Muqdisho. Maqaarka geela oo kale iibsigiisa magaalada Jawaar uu si wanaagsan uga socdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan ee u diyaar garoobay barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay sidii hore dhaca barnaamijka quraansiga aad ku daawanayseen daaw. Wadayaal. Waxaa qir iyo qir kala taagan weli madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo khilaaf in muddo ah soo jiitamayay u dhex yaalay madaxa kala socota maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin kale ayaana arrintooda qayb ka ah. Warbixintan Cumar Guux ayaa soo koobaya. Waanwaan laga dhexwaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo idlaatay natiijo la'aan, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada Dowlad Goboleedka Galmudug Cumar Shido ayaa xaqiijiyey in uu fashilmay waanwaantii madaxweynaha Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor uu maalmihii lasoo dhaafay ka dhexwaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo khilaaf weyni uu soo kala dhexgalay, taasi oo sababtay in xilalka laga kala qaado wasiiro iyo agaasimiyaal, iyadoona mid walba uu cuskanayo qodob dastuuri ah. Sidaad labada socoteen, madaxweynaha Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo maalmahan ku howlanaa xalinta khilaafka ka dhashay kiiskii Ikraan Tahliil oo sababay muran aad u ballaaran oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, dadaal badan oo uu bixiyey madaxweynaha Galmudug oo marxalado badan soo maray, iyadoo xilliyada qaar ay shirarku qaateen ku dhowaad 18 saacadood, ayaa gunaanadkii wuxuu caawa ku soo dhammaaday fashil, ayuu yiri wasiiru dowlaha madaxtooyada Dowlad Goboleedka Galmudug Cumar Shido oo qoraal ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook-ga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaan ka jawaabin hadalkan oo uu daabacay wasiirka madaxtooyada Dowlad Goboleedka Galmudug oo uu kaga hadlay waanwaantii madaxweyne Qoorqoor uu ka dhexwaday madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Xubno ay ka mid ahaayeen madaxweynaha Dowlad Goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor, madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Loftgren, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii loo dhammayn lahaa khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble. Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa iyaguna waxa ay si gooni gooni ah ula hadleen madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ra'iisul wasaare Roble iyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo si ay xal uga gaaraan khilaafkan ku soo aaday xilli dalka uu ku jiro marxalad doorasho. Cumar Guux, warbaahinta City. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa war ka soo saartay dacwadaha badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya oo marsii horeysa ay dhageysteen. Warbixin umurtaasi ku saabsanna daacad ayaa ka waramaya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo saartay qoraal lagu caddeynayo waqtiga rasmiga ee la shaacinayo go'aanka kama dambeysta ay soo saari doonto kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Warqad ka soo baxday maxkamadda ayaa waxaa lagu sheegay in go'aanka kama dambeysta ay ka gaari doonto dacwadda badda ee Kenya ee qaybta ay ka sheeganayso Kenya in la shaacin doono 12 Oktoobar sanadda 2023 saddexda galabnimo ee xilliga hayge. Shaacinta natiijada ayaa soo saari doonta maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ICJ, waxaa goobjoog ku noqon doona garsoorayaasha maxkamadda iyo mas-uuliyiin kale. Dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa in muddo ah soo jiitamaysay, waxaana dib loo dhigay tiro 2 jeer ah, inkastoo markii saddexaad ay Kenya dalbatay in dib loo dhigo. Haddana waxaa go'aankaasi ka hor yimid maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ee ICJ iyo dowladda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa gabi ahaanba ka dhowrsugaya go'aanka ay soo saari doonto ICJ. Maxamuud Aad, warbaahinta City. Saameyn wanaagsanayn ayaa soo gaartay qaar ka mid ah dadka degan deegaanno hoostaga Jubbaland,
كجدال روبب دا اي او بيه كدا شاي كرغ مدين قريه اي دقنايين سهر ودن ودين اي غفر دا اي اكا ورميس روبب كي ديرتا او كعر طايميلا بادن او كمت اه صماليا اي حليغان وحاجرا سامين او اوغيستي دادكا دان يرتا اه اي دقن قار كمت اه حفظها مقالة كسمايا حرونتا قبل كجبادة هوسي guriyaha qaar ee ku yaala xafadahaasi ayaa laga guuray dadkana waxa ay deegaansanayaan meelo aan ka baxsanin isla xafadaha ay ka baxeen qaar ka mid ah odayaasha xafadaha magaalada gaar ahaan xafadahii laga barakacay ayaa sheegay in maamulka Jubaland dawladda federaalka iyo hay'adaha gargaarka bixiya ay shacabkaasi la soo gaaraan gargaar degdeg ah biyo degeen meel biyo degeena waxa ay xafadii isku raacday inay meel har ama war ama maartay baraag aan loo qodo ee biyuhu isugu tagaan xaafada lagu badbaadiyo marka al ilaaju khayru min adawa ilaajka oo maartay marka hore waxa laga hortago marka dambe oo dadku ay biyo qarqiyaan oo ilaayaan oo maartay wixii ku baxa naf male laakiin in marka hore laga hortago oo wixii la arka fiican marka waxaan muxsiniinta iyo dadka maartay majaal u leh hawshan iyada ah labadaba aan ka codsanayna inay noo heliyaan oo noo soo gargaaraan cabashadaanada iyo dhawaaqaanaga iyo qeyladaanada codkaanaga cid kasto maqalkaanaga iyo muuqaalkaanaga waxaan gaarsiinaynaa dadka islaamka ah meel kasto uu joogo annagu waxaan ku noolahay Jubaland gaar ahaan magaalada Kismaayo khaasatan xaafadda Gulwade waaxda Barako horta intaan la socdaan waan rabaa dadkana dhageysanaya ma nafiisanaya meesha ay dib ka dhaceen waa la yaqaanaa dadki badan baa yaqaan oo hadday arkaan dareemahaya 20 sano dibka lagu jiray alxamdulillaah shubaa aamiin ilaahay baa mahad iskale haddana isxilqaam iyo dhibaato markay naga badatay oro badan baa la galay anigu ana may ahaanan haafada laga haddi maartay la ku awaado hay deganka aha haafadaas aad deganna guriyaalkii aan ka lahayd baduug sameen biyo baduug iyan roob ay jibiyi ee walku qahay alhamdulillah wadaadada hadaleen ama aragta aan yaal rooga ilaahi idin sheemay fadaanay muslimiinta may ku fadaanay inina kaalmayaan inina kaalmayaan dibkaana ku murugan inta muslimiin oo adduunka ku nool shanti qaaradood adduunka siin salaame marka anaga may ka jirna meel oo Jubaland roogna Jubaland Kismaayo may degigna dad oo xaafad gud ata iyo degigna walaalaha muslimiinta may karabna ko iyo 20 sanana dibka jirna gul wada way marka ilmaheena iyo guriyaasheena kulli saan isin aragoytana way meeshi baaba ka nagadeena xubno wasiiraha oo ka tirsan maamulkaasi Jubaland ayaa kormeer ku tagay taliska ciidamada daraabiishta ee degmada Cabdalla Biroole warbixin umurtaasi ku saabsan marka la daacad wafdi wasiiraha oo gaaminaya wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka maamulka Jubaland oo ku sugan deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubada Hoose ayaa kormeer ku tagay taliska ciidanka daraabiishta dowlad goboleedkaasi wafdiga wasiirada ayaa waxaa qayb ka ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Jubaland maamulka magaalada Kismaayo iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Cabdalla Biroole taliyaha guutada koowaad ee ciidanka daraawishta dowlad goboleedka Jubaland Cornel Gaboobi Xasan Bare ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda uga warbixiyay xaaladaha ka jira halkani waxaan rabaa report yar oo gaaban inaan siiyo oo ku saabsan deegaanka waa nabad horta maana in ka hor imanin kasbaana in ka hor imanin oo waxaan rabay inaad aragtaan amniga saakad kasmaay ka soo baxdeen muddo dheer baad soo marteen meel dhow markaad soo maraysaan maan yaal laba kooyal dhiyo diray deegaanku waa nabad xagga amniga anaga u xilsaaran soo dhawaada mar kale iyo mar kale aad baan ku hambalyeynaynaa inaad nala joogtaan maan jecelahay habeenno iyo toddobaadyo maxamed yuusuf cumar wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka jubaland ayaa ciidamada daraawiishta jubaland iyo kuwa amisomba kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda ku aadan difaaca dalka iyo deegaanka waxaan leeyahay manaha markii nagu horreysay halkan aan imid mar walbana shaqooyinka maalmeedka ka mid tahay kormeeradan iyo kulamadan iyo howlahanba waa shaqada maalmeedka golaha wasiirada iyo ka mid tihiin balse xoogaa kadib waxaan rabnaa inaan hadda insha allahu tacaala bilaawno ka dowlad ahaan inaan xoog la saaro dhankan marba meel la saaray xoogga deegaanka dowlad goboleedka Jubaland isku mid waay muddadii ugu horeysay xaggaana xoog loo soo badnay xogaad waxa jiray iska gaabir oo jiray aweydan hadda insha Allah taala rabnaa inaan barnaamijkaas xaqiijinno
ciidamada dowlad goboleedka Jubaland ayaa maalmihii dambe deegaanada hoostaga deegaanka Cadaalad Biroole waxay ka wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyadoona Jubaland ay qayb ka tahay deegaanada lagu wado in ay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamuud Daacad, Warbaahinta City. Maadsan Daacad. Maqaarka geela waxa uu ka mid yahay waxyaabaha sida weyn looga kala iibsado suuqyada magaalada Jowhar, waxaana maqaarkaasi laga sameeyaa kabaha, suunka iyo weliba boorsooyinka. $2 ayuu ka marayaa magaalada Jowhar, waxaana lagu sameeyaa marka labadaas dollar lagu iibsado isaga oo qoyan in la qalajiyo, dabadeedna laga sii iibiyo dadka ka samaysanaya agabkii aan ka soo waramay. Mahad Arkay ayaa booqday xarun lagu qalajiyo, warbixinta soo socotana ku eegaya. Haraga ama maqaarka ayaa lagu iibiyaa halkan. Uma kala baxsano harakeeda lo'da, geela iyo ariga waana xarunta kaliya ee lagu keediyo haraga ama maqaarka ee ku taala Jowhar. Marka laga soo tago magaalooyinka kale ee dalka, Jowhar ayaa ka mid ah meelaha inta badan dadkeeda aysan ka warqabin faa'iidada ku jirta maqaarka oo waxyaabo badan loo adeegsado, sida in laga sameeyo wambar, yacni gambar, jimbar iyo wax la mid ah. Maqaarahan waa un dalab oo socda oo maalmaha laga ganacsado. Waa Cabdi Coon oo ah nin ka shaqeeya xaruntan, mararka qaar waxa ay helaan dalabyo ka yimaada dhinacyo kale oo doonaya maqaarka, waxaana uu ka sheekeynayaa in maqaarada ay helaan dalabyo kala duwan. Magacaygu waxaa la yiraahdaa Cabdi Coon Cawte. Maqaarahan waa un dalab oo socda oo maalmaha laga ganacsado. Waxa waaye markii oo dalabka uu yimaada saan a wax la yeelaa markii kaleento waa iska wax meel iska yaalo sida qolasho kaleento way ka buuxaan oo hadda waa yaalaan oo iricadka u badan. Hadda waxaa socda dalabkan giile. Iyadoo loo keeno maqaarka haddana waa isku qiimo, yacni kuma kala dugano wax lacag ah. Waxaana dhinaca kale uu tilmaamayaa waxyaabaha loo adeegsado maqaarka. Haddadaa keena ani waa shaqaalanka ahayd, waadadaa keena kabanka lagu qalay 5 neef maalintii lagu qalay $2 xabadkii laga siiya. $5 waa taasaas, $10 waa adiga, 5 xabo waaye, 5 mil $12 yuunkii. Waxyaalo badanaa loo adeegsaday. Nin kasta wuxuro ka adeegsaday sida suumuko kale, sida kabaho kaleento. Nin kasta rushidiisa waxay samayso uu adeegsaday. Ariga waxyaalo loo adeegsado badan yihiin, sida boorsooyinka, sida lacagta, sida waddankaas wuxuu sameeyay adiga rushidiisa ay samayso uu adeegsaday. Laakiin hadda dalabkan taagan suumuka iyo kabaha iyo alaga soo sameeya. Dadka kale ka dhoofsada taas anaga shaqo kuma leena gobolada, anaga shaqo ku leena gobolada. Intay hoos yimaada inta kadib waa sii rarayna Muqdisho aan geynayna. Mahad Muuse Mahdi. Mahad Arkay. Warbaahinta City. Guriga maqaarka ee magaalada Jowhar. Isla wararkii Jowhar ayaan ku guda jirnaaye, maxaad ka taqaanaa misna aad ka ogtahay isku dabeynta fiisitaraabiyada? Warbixin umurtaasi ku saabsan Nacim Shukur Shaasha oo garabkayga taagan. Jannadii adduunka, yacni Jowhar haddii aadan joogin, sidan in lagu daweeyo waxay qaadanaysaa inaad dhakhtar u tagto, dabadeedna aad nambar u jarato oo aadan helin isla markiiba. Balse haddii aad Jowhar joogto adiga oo iska lugaynaya, ayaad ku arki kartaa dhabooyinka qaar. Cabdulqaadir Mayow oo reer Jowhar ay ku garan og yihiin sanka aboola. Marka ay labadaadi indhood iyo labadiisa indhood isqabtaan ayaa kugu dambaysa juuc, yacni caajis. Waxaana durbadiiba uu gudagalayaa inuu kaa saaro dhammaan wixii dushaada saarnaa.
داوينت النوع نوكله أفكر طلاد وحال لقوي رادا في سطرابية سومالي دونا وحيو تقانا جمعسي وحاوتو توجينا يا دمان مرقاها جيركاها إساقو إسكو دايا يا إنو كاسارو مرق يجوع وحي كوجيرا عبد القادر ميا وأحمد ودادكو أيكو قرانوكي إنسان كابولا إسنا معلميه يقودن بيالا بحيسان كابادر أيا ورباهين تسيتي وغا ورميا هاوشان وكجرو أبو أنا مغا إيغا رمتا دي رمتا كن رمتا دي رمتا مارد لكن لي ميا خان مغا إيغا رمتا عبد القادر ميا وأحمد وواي نانيسيا وحي إنسان كابادر marka shaqadaan oo hadda aniga aan hayo alxamdulillaah waa kumood oo hayaa wax kale maradi inuu kala majirka ay qaano sagaashii koodi aan aniga si dirta u galay shaqadaan inta kale wax lay eedbo kaftan la bedelay ciyaar ma aha sagaashii koodi aan galay ila haddana alxamdulillaah iidan wataay dadaw number keyga soo siinaa guriga uu iimaanoobo ko murka boodi ko feer ku jiro ko xamanka baxdi ko si kale ah alxamdulillaah gacanta dhig أم بسم الله إلهي إله داو وقدر معنا الحمد لله لا صاب مستكفي أبو مرك الحمد لله أنا جا بير لي هنا أبو بيرا وعي وتمنا ومينا أذيك شاشة وعي محلو يقانا شقدان شقدان محلو يقانا فيش تربيو أبو تمي لما دعمنا لك الفورة أدنى ولي كوكينا وحير أولي أغراس على مرمرنا أولي دي غراس تيوا مكسي تنباور سوق هذا هذا حبيت سوق دوا ورجع شاني ونيا هرس باتاي كور بلي أدم باتاي بلي أدم خطر باتاي ولو كلي كلي ماذا حال كور واي الوعد أوصى إلى كادي ما شاء الله كير بدن فات هذا نمر أقبل يجاو مرك الله جت تقول إن تاي دكتور في ستر بيد وحكو داوية هذا نم جاج ليست تاي سيد غور ما هو تين عدد فيك خصو لينكر أبو يكل يري نيا وسانا كورونا ما أنا مدي مجاج ليست أنا أنا مدي يكل يري تلنير تو على يري سنكو ولا بلا هالس باتاي كور هالس دينك أنا يرين كور دوم من شارو تو على دينك هالس كه أنا على تاي ده أبي أبو كوم خطرة خطرة تاي كوم خطرة وتاي عملو تي ساس عملو تي ده كده ما خطر خطر كي يا وير ولو قلت لي الله لا من أحد نحرس تساوي نأكل منك لي عيسى كخالد نحرس في الدكان يفورت يا برتا منك جيل دبي عيسى قراوت واقع هذا جاز بقولنا عيسى قراوت واقع هذا جاز بقولنا وعزيز كن عبرت نفط بوكاني كخوب لب وعلى قبضي دكتي بعلي الله هكذا كي قبتي تقص كراس بوداي قص نجويل بوداي كوب بالاس بوداي كوب بريس بوداي دكان يفورت يوم كل ما شاء الله دواعك زه شغك استعي وحيلة ذا هاي عقبات وحنا وينوجش كينا يا عقبات دي وقت كيد إنه ليش يتسامرتا المر أن أنا كركيز بتاعين ويرني أبو جوجي مشيت كأنا رواي أن جوجي أو مجين جوجي أنس كبعي أو أدن ديكارس قوي أو جوجيس كده عم قاسي إذا سانك جوج جوج لبيع جوجيس خورتاس أسكوريجي ورني خور كوريجي ودنت ما لي نافي له أنا وارح متشير يجلين بلدك أنا وحيرني ياو دت ياو أو يجيلو ما خلك مقال كي هاي ستين هذي نن خور عنك جيبي أنا ما عم جوجا هذي إنك أنا وعارف فيش تربية هذي نك جوجيس إني هذي وجوجي وأنا كتني هذي ما أنا قاعدين قاعد كب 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 وحنا وشي مجرد هذي إنك بدن صدن صرا أيو حرفة دن كوشة قيسنا يا وحنا دت كأيو توران هتبوا حي أيو قرتان marka uu sidan juuca uga saaro sanka abola laantis reer jawhar waxay u baahan lahaayeen isbitaalo lagu daweeyo xanuunada noocan ah waxana lagu arki lahaa dhaqaatiir taqaana fiisa tarabiyada kuwaasi oo lambar loo jarto balse hadda adiga oo aan dhibtoon ayaad ka wici kartaa telefoon nambarkiisa waxana uu kugu iman hadba halka aad joogto waxana dhinaca kale aad awoodaa haddii aad ku aragta dhabaha in gacanta unaad u haatiso dabadeedna uu kaa saaro juucii ku haystay isagoo oo weliba
aad kaaga qosolsiinaya aniguna waxaan ka mid ahay macaamiisha joogtada ee uu leeyahay sanka Ebola mar walba waan arkana waxaan ugu yeeraa inuu iga saaro caajiska dushayda saaran Abdishukur Shasha warbaahinta City Mahasanid Shasha markana baladweyne dhalinyaro iskoodi suxil qaamay oo reer baladweyne ah ayaa bilaabay ka shaqeynta suuulinta bilicda lagu yaqaan baladweyne Bariisamaad xilli baladweyne ay tahay caasimada labaad ee Hirshabeelle sidoo kale ay tahay xarun ganacsi oo isaga kala gooshaan gaadiidka u socda Puntland iyo kuwa soo aadaya koonfurta Soomaaliya sekretariya Soomaaliya ee ka warran ururka dhalinyarada isxilqaan ayaa afar xafadood ee magaalada Baladweyne ayaa olaha nadaafadeed waxa ay ka bilaabeen suuqa qudaarta lagu iibiyo iyo qaybaha ka mid ah xafadaha Bundaweyn dhalinta oo isugu jira gabdho iyo wiilal waxa ay maalin kasta oo Jimco ah ololaha ka sameeyaan suuqyada iyo xaafadaha degmada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka kooban tahay maadaama Baladweyne isku diyaarinayso doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa sheegay in agabka ay isticmaalayaan ay ku soo iibiyeen lacago ay iska arooriyeen si ay u sii wadaan howlaha bilic soo celinta magaalada Baladweyne in maadaama fiirso waynay qashinka buuxo suuqa dabageed ayaa waxa nagu dhaliyay maalintii labaad inaan ka shaqeyno hadii muddo laba bil camal oo bil ka hor waa ka shaqeynay haddana waa fiirso wayna qashinka yaalo ee dhibaatada ka jirto alxamdulillaah saakay oo jimca ahayd ayaa ku soo kalahnay ilaahay waa noo fududeeyay waa hawl culus ka qabanay inkastoo qashinka oo naga tiro badnaay oo saacado badan aan ku jirnay maadaama agabkiina oo nagu yar yahay qashinkana naga tiro badnaay qashinka waxa ku soo qaadayna sida u jeedaybo katiifado aa ku soo qaadayna iyo baco in qashinkana meesha aa ku gubeynay iyo meesha aa ka soo qaadayna waxa waay masaafa u dhaxeysay alxamdulillaah qashinka waa soo qaadnay haddana hal meel aa isugu keenay qaar waa gubanaya qaarna intoo yaala haddii kidiba inaa gubna rabnaa annagoona ka faa'iideysanayno qashinkaas markii nadaafino oo gubno inoona cid kale sii waxyeelaynin ayaa ilaa hadda u taaganahay insha Allah bulshada qaybaheeda kala duwan sida dhalinyarada haweenka in odayaasha in dadka wax bartay waxaan isku dhiirigelinaynaa inaan iskarab istaagno Zakariya Cusmaan Cabdi Zakiy Soomaali warbaahinta City maamulka deegaanka jasiira ee gobolka Shabeelada Hoose ayaa dalbaday in laga garabsiiyo dhismaha wadada xiriirisa marka iyo waliba magaalada Muqdisho kaasi oo si qaas ah ugu dalbadeen dadka shacabka ganacsatada ee halkaasi ku dhaqan warbixin umurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa ka waramay dadka ku safra wadadan xiriirisa Shabeelada Hoose iyo Muqdisho ayaa inta badan adeegsada gaadiidka badda waxay si maanta u muuqataa in laga maarmayo dhinaca iyo raacida doonta oo ku safarta badda si ay shacabka isaga kala gooshayo wadada dheer ee xiriirisa Marka iyo Muqdisho ay uga maarmaan gaadiidka dhulka mara dadka qaar ee adeegsada gaadiidka tirada yar ee xeebta qaada ayaa la kulma dhibaatooyin sababo la xiriira burburka wadadan oo cabasho ay ka muujiyeen sidoo kale waxaa dhibaato ku qaba dadka u dalxiistaga xeebta quruxda badan ee jasiira wadada waxaa xilligan ku socda dhisme si gaadiidleyda ay u helaan waddo u sahasha inay danahooda si dhaqsi ah u dhammaystaan iyo shacabka maraya wadadaasi oo aysan soo wajihin dhibaato dhinaca burburka ah sidaasi oo kale waxay u fududdahay dadka u dalxiistaga deegaanka jasiira ee gobolka Shabeelada Hoose gandarshe jilib marka deegaanada dhanaane jilib marka marka cadeey iyo kuwa kale oo dhowr ah oo ka tirsan Shabeelada Hoose ayay marin u tahay asigoo kaashanayo gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelada Hoose maamulka deegaan dalxiisadka jasiira
oo kaashanaya maamulada gobolka Banaadir iyo shabeelada hoose ayaana wada dhismaha wadadan sida uu sheegay gudoomiyaha deegaanka Jasiira isagoona dhinaca kale fariin u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka ka soo jeeda. Wadadan ay u jeedaan waxay isku xirtaa gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelaha Hoose. Wadadan waxay martaa xeebta Jasiira, waxay marin u tahay dhowr deegaan iyo degmo isugu jiraba sida Dhanaane, Gandarshe, Jilib Marka, Marka ilaa iyo maaragtay Baraaba ayay tegaysaa hadduu Ilaahay karaali noqdo. Dadaalkaas waxaa bixiyey maamulka asigoo kaashanaya gobolka Banaadir iyo gobolka Shabeelaha Hoose. Waxaan marka rabaa in aan baaq u diro ganacsatada, gaar ahaan ganacsatada guud ee Soomaalida, gaar ahaan ganacsatada deegaankan degan ama sheeganayso. Waxaa loo baahan yahay, waxaa la yiri, deegaan dadkiisa dhisto. Dadaalkii intaan la eg marka la bixiyey, waxaan ugu baaqayaa ama gudajoog ha ahaadeen ama dibadjoog ha ahaadeen deegaankan dadka sheeganayo, nooc kasta, qabiil kastaba ha ahaada, iyo ganacsatada kale ee Soomaalidaba in ay ka qayb qaataan. Cumar Guux, warbaahinta City. Mahadsanad Cumar Guux. Guud ahaan intaas ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijka Quraansiga wararka oo si wada jir ah idin kula socodsiinayeen. Anigoo ah wadani weliba shaasha. Tanitana ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijkayga, waxaan idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.